kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeena xog iyo xaqiiqo oo aynu ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda gobolkaasi Tigreega ee dalka Ethiopia. Maqalo waa la isla dhaafay haatan magaalooyin horle ayayna kooxda TPLF soo tabinayaan inay gacanta ku dhigeen, iyadoo ciidamadii Ethiopia iyo kuwii Eritrean ay ka firxanayaan gobolkaasi waqooyiga ee dalka Ethiopia. Haddaba wararkii ugu dambeeyey wariye Barre Ilka Cas ayaa isha ku hayay. Barre, soo dhowo. Gulad, aad ayaan mahadsan tahay xogihii ugu dambeeyay daawadasha la wadaagnay ee ku aadan dagaalka ka socda waqooyiga Ethiopia iyo weliba sida ay isu ballaarinayso kooxda TPLF iyo waxa weeye deegaanada waxa weeye cusub ee ay gacanta weli ay ku dhigayaan ama gacantooda soo gelaysa ee gacanta ku soo laabanaya kadib muddo ay durka ku jireen. Dabcan sida ka muuqata TPLF waxa ay bilaabeen waxa weeye maalmo ka hor guluf qorshaysnaa oo ay ugu talagaleen oo waxa weeye muddo ay ka baaraandegeen kadib markii is-aruursadeen ciidamo badanna ay qorteen gulufkii ay qaadeen waxa muddo iyagu sida hadda ay sheeganayaan guusheeda inay hayaan wayna muuqataa in maaragtay horumar ay ka sameeyeen dhanka maaragtay dagaalka iyo weliba deegaanadii horey looga qaatay ee ay dib u qabsadeen. Maqale haddii la qabsaday waxaa dareemi kartaa TPLF inay maaragtay soo rogaal celisay oo ay soo noolaatay. Dagaalada hadda socda marka aan fiirino dhul kale ay qabsadeen waan soo laaban doonaa magaalo la yidhaahdo Rama oo ku taala xadka Ethiopia iyo Tigreega. Waxaa la sheegayaa ciidamo Ethiopiaanaha iyo kuwa Eritreanaha oo xadka inay ka tallaabaan rabay islamarkaana ay galaan dhanka iyo Eritrea oo dabcan sida muuqata culays uu soo foosaaray in ay wadadii ka xidhan kooxda TPLF halkaana uu ka dhacay dagaal aad u culus sida wararka inagu soo gaaraya. Dagaalkii shalay casarkii bilowday ilaa hadda wuu socdaa baa waxba la isu maray deegaankaasi Rama aha marka aad buu dagaalku culus yaalay ilaa hadda lama ogaan karo khasaaraha rasmiga ah ama dhabtaha ee ka dhashay dagaalkaasi labada dhinac u dhaxeeya ciidamada hunta iyo kuwa maaraynta Tigreega. Soo ma muuqato kooxda TPLF hadal ee horay in badan uu celcelin jirtay ahay in aysan ciidamada uga noqon jirin iyo waxa muddo arintay inay muuqato hadalkaas xilligii uu dagaalka bilowday ayay TPLF u dhankooda ka soo yeeray oo ay dhahaan waxa weeye cid deegaankanaga soo gashay nabad ku laaban mayso. Marka niman horena mar jabhada soo ahaan jiray waddankana ama Ethiopiana 30 sano ku dhawaad maamulayay hubna haystay oo adigu waxa weeye intii la isu kaashaday waxa weeye la durkiyay bay ahaayeen jab xoogan lama gaartin sidoo jab waa gaaray laakiin mid ay ka soo waqsadaan ayaa gaaray waana ka soo waqsan sida hadda muuqata. Marka Rama hadda waxa la leeyahay dagaalkii shalay casarkii bilowday ilaa hadda wuu socdaa halkaas ma ku dagaalamayaan ciidankii dowladda Ethiopia iyo kuwii Eritreanka ah oo isku dhinac ah oo waxa weeye u gudbay dhankaas iyo xataa ka talaabay oo dhanka Eritrea u socday bay wadadii ka xidheen halkaas buu dagaalku ku qabsaday halkaas buu ilaa hadda dagaalka socdaa weli khasaaraha rasmiga ah lama hayo laakiin dagaalku waa uu socdaa. Waata maxaan ka ognahay deegaanada kale ee hadda deegaanada kale soo ahaan magaalada Shire waxay ka mid ahayd magaalooyinka ee caanka ah ee deegaanka Tigreega oo xilligii dagaalka uu bilowday maalmo kadib dawladdu ay gacanta ku dhigtay si buuxdana looga saaray TPLF. Shire waxaa si buuxda hadda wararkan soo gaaraya ay sheegayaan daqada ka hor inay gacanta ku dhigeen TPLF oo gacantooda ay si buuxda ay u soo gashay lana wareegeen isla markaana ay ka socdaan dabaaldegyo waxa weeye dadku ay ku soo dhaweynayaan ciidankii TPLF ee halkaas iyagu gaaray isla markaana gacanta ku dhigay magaalada. Marka weliba waxa muddo sida hadda ay ku socdaan waa si xawli ah weey ma ahan in dagaalo culculus intay dhacaan muddo kadib meesha la gaarayo sidii xilligii markii dagaalku u bilowdo kale. Hadda waxa moodaa si fudud ciidankii dawladda iyo kuwii Eritreanka ay niyad jabeen isla markaana ayba maartay sii baxayaan oo ay sii tagayaan. Ma naqaana dawladdu in ay waxa weeye qorshahaadii hore inay wax ka bedesho inkasta waxba joojin ay ku baaqday haddana oo waa dhici kartaa in dawladdu ay ciidamadan maartay ku amartay in aysan dagaal waxa weeye aysan dagaal gelin oo ay ka soo baxaan laakiin ciidamadan niyad jab fara badan ayay la kulmeen dhib badan bay la kulmeen rafaad fara badan bay la kulmeen. Marka waxa muddo iyagu hadda inay waxa weeye qasab ku noqotay inay waxa weeye ay ka baxaan waxa weeye deegaanada gacanta ku hayeen. Marka Shire hadda si buuxda gacanta TPLF bay dib ugu soo laabatay dabaaldegyo ayaa ka socda oo lagu soo dhaweynayo xoogii maartay TPLF. Afayeenkii hore TPLF oo dumar ahayd oo hadashay waxay sheegtay waxaan shaaceynaa in muddo kadib aan dib u soo laabanay maamulka Tigreena uu dib u soo laabtay waddankii. Madaxweynaha
madaxweynihii hore ama madaxweynihii jaamacadda waxa weey maqale oo isaguna hadlay goor dhaweeyto waxa uu yiri waxa dib aan ugu soo laabanay deegaankii wixii hadda ka bilowdana waxaan la gudagalayaa buuri in maxkamada soo taago dambiilayaashii ka dambeeyay xasuuqii loo geystay Tigreega marka kooxda TPLF hadda sida muuqata waxay ku socdaan dardar xoog leh mar marka dambeysa waxay qaadayaan tallaabooyin maartay waxa weeye xawli ku socda waxay qabsanayaan kolba magaalooyin marka Shire iyo hadiiba ay qabsadeen hadda waxa weeye magaalooyinka muhiimka ah ee caasimadiiba hadda waxa kale ku xiga waxa weeye waa magaalooyin kale sida Aksum iyo Adigraad magaalooyinkii waaweyn dhinaca amxaarada meelahii ay gacanta ku hayeen oo ciidanka gaarka amxaarada iyo milishadkooda ay gacanta ku hayeen oo ah deegaanada amxaarada iyo Tigreega ay ku muransanaayeen oo amxaaradu ay sheeganeysay iyadu inay leedahay intii TPLF wadanka ay maamulaysan ay gacanta ku hayeen haddana amxaarada ay gacanta ku hayso wararku waxay sheegayaan in maamulkii gaar ahaan ciidamadii amxaarada ee halkaas joogay in heegan sare la geliyay isla markaana ay amaanka aad ay u adkeynayaan iyagu waxay sheegeen in meelahaasi aysan jirin wax dhaqdhaqaaq ciidan iyo wax military ah oo halkaas ka socda laakiin heegan la geliyay si looga hortago hadii maartay weerar uu maartay uu ka yimid dhanka TPLF laakiin TPLF hadda sida ay ku socoto waxa weeye inkastoo ay waxa weeye sida ka muuqata ay aad u fajigan yihiin iska caabin xoog leh oo ay la kulmayaan aysan jirin iyagu ay yihiin hadda waxa weeye weerarada iyo maartay dagaalka iyo gulufka waxa wada hadda waxa moodaa in ay meel kasta iyo deegaan kasta ay waxa weeye gali doonaan oo hadii ay dagaal noqotana ay diyaar u yihiin hadii ay noqoto in ciidamada ay isaga baxaan ay diyaar u yihiin in si buuxda ay waxa weeye gacanta ugu dhigaan marka dawladdu dhankeeda waa ka xabijinta xageeda ay ka soo yadhay iyaga TPLF waa ay ku gacan sareen oo war saxafeed ka soo baxay way diideen dawladdu waxa moodaa hadda madama ay aragtay nimanka qaabkay wuxuu socdaan cadaadiskii beesha caalamka oo aad iyaga u karay maantadan hadda laftirkeedan hadlaynaa waxa weeye laga hadlayna galbeedkii qaramada ay ka hadlayaan arinta waxa weeye Itoobiya xaalada hadda ka soo cusubnaatay sida wax yahay dawladda laftirkeeda hadda ma doonayso in awood iyo maaratay waxa weeye xog ay adeegsato waxa waxay mise tabar baa urur sheegtay tabarta dabcan marka aad fiiriso tabar waa urur sheegtay oo marka la fiiriyo nimanka sida dirba ay u soo laabteen iyo awoodooda TPLF dawladdu waxaa dareemaysaa in awood iyo xoog maartay la saaray xagga dunida kale tan waxa weeye cadaadis xoogan oo dhanka diblomaasiyadda ama dhanka diblomaasiyadda u saaraa marka kooxdan iyagu waxa weeye hadda waxaa ka go'an in gudahaanba deegaanka Tigreega ay gacanta ku dhigaan dawladduna hadda inay xabajin ku dhawaaqdo iyaga TPLF waxay u arkaan in dawladdu ay taag daraysay isla markaana waxa weeye nimba waa markiisa ay markoodeed Soomaalidu waxay dhahdaa nimba waa mar masba kula koray hadda waxay u arkaan inay markoodeed tahay oo ay waxa weeye waxa weeye aysan marnaba aqbalaynin xabajojin sababtoo ah iyaga markii dagaalka uu gulf uu ku bilowday xaaladu adkaatay magaalooyinka waaweyn laga saaray xilligaas bay waxay ku baaqeen xabajojin iyo markii hadda inta hadda duur ku jira marar ay ku baaqeen majid xabajojin inta kala joojiyo ay wada hadal wax lagu xaliyo laakiin hadda waxay leeyihiin cadawgiini oo idin jabay oo aad wada ku eryanaysaan waxa weeye haysu jabinina waxa weeye raadiye macnaha guusha ay ku jirto marka iyagu hadda way dadaalayaan waxayna ku qasban yihiin kuna dadaalayaan xoogana saarayaan in gabi ahaanba ay la wareegaan deegaanka Tigreega marka Tigreega ay la wareegaan baa la arki doonaa wixii kale ay yimaado waxaa kale oo iyagu hunguri dabcan sida hadda muuqata uu kaga jiri karaa in xukunkooda ay dib u soo celiyaan oo isku dayaan xitaa in Itoobiya ay maamulaan mar kale oo gacantooda iyo maamulkooda uu Itoobiya hoos timaado laakiin taa inay adkaan doontaan moodaa oo aysan macquul noqon doonin laakiin iyagu waxay ku daali doonaa horta ugu horeyn in bal deegaankooda ay xasriyaan oo ay gacanta ku dhigaan isla markaana ciidamada ku sugnaa ay ka saaraan waa taxay barro markaad eegto meelahan ay hadda gacanta ku dhigaan kooxdan TPLF ma laga yaabaa in argagoosashii waxay sameeyaan wax soo ka dhaca horta cid kastoo iyaga ay ku tuhmayaan in dagaalka iyaga lagu soo qaaday ay qayb ka ahayd isla markaana ay u soo raaday ciidamada la dagaalamayay inay ka argudanayaan oo ay wax laynayaan hadiiba ay u suurto gasho ay waxa weeye qofkii ama dadkii ama waxa weeye dadkii ay arinta ku tuhmayeen ay helaan iyadoo waa wax macquul ahaa
gaar ahaan xamaarada iyo maarta milishiyadkooda iyo maarta nimankan eritreyaanka ah ma filay ciidanka military Ethiopia hadii ay qabtaan inay wax weyn ay yeelayaan sababtoo ah horeba markii ay dagaalka waxa way u bilowday ciidamo badan oo ay qabteen oo markii dambe ay soo daayeen baajit in kasoo daayay ay duur ku jireen oo meel ay ku hayeen ay waayeen iyaga naftooda markaas ay waxa way ay inay maareeyaan ay rabeen laakiin cid kasto oo ay ku tumeeyaan ama maartay qayb ka ahayd waxa way dagaalka iyaga lagu qaaday iyo gulufka iyaga lagu dagaalamay inay ka argudanayaan oo hadii ay waxa way fursad ka helaan ay nabar xun gaarsinayaan taas iyada waa muuqata laakiin waa niman hadda kulliiba muddo dheer wadanka soo maamulayay jawigana way la socdaan hadda hadiiba ay deegaankooda la wareegan waxa mooda inay joojin doonaan colaadii faraha badnayd maadaama hadda ay arkeen colaad iyo dhibaato waxa way qoomiyada muddo kale la gaarsiiyo dhibka ay leedahay laakiin had deegaankooda gudahiisa marka laga reebo waxa way wadanka intiisa kale wadanka intiisa kale wax laga yaabo in dadka ka nabad galaan iyaga oo aysan ku degdegin oo hadda ay xoog saaraan deegaankooda sidii nidaamkii dowladnimo xasiloonidii kala dambeyntii iyo nolosha bulshada loo soo celin lahaa laakiin deegaankooda gudahiisa inta hadda gulufkan uu socdo cid kasto oo ay ku tumayaan waxa way in deegaankooda uu waxa way joogay oo daalkooda uu qayb ka aha shaki kuma jira inay ka algudanayaan waliba sida ugu xun iyo talaabada maartay ugu waxa weeye xanuunka kulan inay qaadayaan shaki kuma jira iyada waa tahay daawadayaal wararkaasi gobolkaasi Tigreega ee xasaradu ka taagan yihiin iyo hadba wixii ka soo cusboonaada waxaanu idinkula wadaagi doonaa barnaamijyadeennan hanaga fogaanina waa bahda xog iyo xaqiiqo idinkaga sii tagaysa fi amaanillah.